waa sahanka daljir iyo deegaanka dhinowdo qoryo weyn oo 20 km dhanka koonfureed ka xigta deegaanka garacad abaare sagaalka galabnimo ayaan garacad uga baxnay dhanka koonfureed inagoo ku sii jeedna deegaanka bacaad ku faraha ba aan ku hayo ee dhinowda saacad iyo bar oo aan jidka ku sii jirnay kadib ayaan gaarnay deegaanka inagoo ujeedka safarka iyagu ahaa suutubinta xaaladda magaaladan oo muddo la dhiban bacaad gurgura isla markaana hadda aasay xarumihii adeega bulshada sida isbitaalkii deegaanka oo ah hadda halkan idiin muuqata 10 sano muddo aan ka yareyn waa ragga masawirka wada oo tiimanka ka socda noo imaan jireen magarad waxna loo qabtayna ma jiraan magarad dadka deegaankan oo ka daalay baaqyo iyo fariimo badan oo ay diraan ayaa inoo sheegay in kaamarada iyo sawirkuba 10 sano ay ku socdeen waxna aan loo qaban si degan oo anagu sharaxnay inaan nahay tiim ka socda warbaahinta daljir oo dhowr jeer halkan baahiyaheeda gudbisay kadib ayay inoo warameen dadka deegaanka annaga bacaadkan muddo badan ayuu nahaystay abaar baa awal noogu xilisay alxamdulillaah hadda waxa weeye ilaahay abaartii waa naga qaaday oo roob xoogaa roob aan noo daahan badnayn maasha allah waxaan markaa galabtay aan u sheegaynaa baa ku dirayna dhammaan wax ay noo qabteen oo haddii la taaban karo oo xaqiiqadii markaa idin sheego wax ay noo qabteenna ma jiraan qolo walba kaabeyn bay nagu baxsataa markii kaabeynka ay dhubta kaabeyn bay baxsadaan ilaa wasiiraan noo yimi maamulkii puntland oo waxgaradkiisa oo wasiiro oo saraakiil wax walba le baa noo yimaadeen waagii doorashadu socotay ilaa kaabeyn baan nagu baxsanay waxa laysi dhaqsaan waxayd kugu qabanayna waxna loo qabteena ma jiraan raxmaan raxiim annaga waa naloo yimaadaa muddo badan baa naloo imaan jiray 10 sano muddo aan ka yareyn waa ragga masawirka wada oo tiimanka ka socda noo imaan jireen magarad waxna loo qabtayna ma jiraan magarad waa naloo yimaadaa masawir baa nala ka qaadaa haddii aan laku roon yahay dowladda iyo maamuladu wax ay ka qabtaan ma jiraan riwaayad baa nala ka dhigta haddii muslimnima jirto oo ilaah aqooni ay jidho nima dadkaas barakacay oo ciiddu ku habsatay oo guryahoodii ka kacay oo meesha cidadaa dhooban baan nahay waa inaad haddii muslimnima jirto oo dowladii jidho waa in wax naloo qabtaa sida ugu dhaqsiya badan waa in wax naloo qabtaa inta nala masamuro xogta laynin kayro baynan wax ka qabanahayn waxa weeye ma aha yacni muslimnimo iyo ilaah aqoon midna ma aha annagu haddaan dowladda iyo dadka shacabka ka mid nahay oo dowladda puntland aan ka mid nahay barakac baan nahay haddii alle ku roon yahay ciid guryahayagii waa ka kacnay meel cidlaahan dhooban nahay baca hoostood baan ku jirnaa wax fadhigaana lakaga kaco waxa naloo qabto dhanka kale waxbarashada markii aynu ka eegna deegaanka ilaa arday gaaraysa 320 ilaa 350 ayaa dugsiga hoose dhexe ee deegaankan wax ka barta waxa uuna hadda halis ugu jiraa in uu xirmo bacaadka dartiis sida uu inoo sheegay maamulaha dugsiga hoose dhexe bacaadka uu sameeyey carrada magaalada ka dhacay qabsaday waxa kaloo sameeyey abaaraha iyo waxyaalaha jira wuxuuna hadda qarka u saaran yahay inuu xirmo laakiin hadda uu shaqeeyaa xagga waxbarashada socod bay u fiican tahay meel fiican ama heer fiican baa waxbarashada soo maraysaa laakiin taakulaha hay-adaha si toosna ma soo gaaraan gaaraysaa ardayda dhigata 350-320 meelahaas dhanka kale deegaanku ma lahan xarun caafimaad oo waa kaas isbitaalkii magaalada oo bacaad looga guuray waxaana khatarta ugu badan wajahaya hooyada iyo dhallaanka sida ay inoo sharaxayso sacdiya qaasim maxamed umulaha horta bee lagu sheegay galabtan dad baa la qaaday kalkacay loo qaaday gabar dhiig baxday oo foolanaysa baa la qaaday s h n milin waa ilaa hadda waa soo arkeen kulli mjka dhowr jeer baan iyo sdkan ilii dhisa amaana naloo dhisin annaga dadku waa yiraa waxbaan ilii qaban karaa laakiin annaga waxa noo qabanaya maan arag isbitaalka magaalada
aad muuqaalkaba ka aragtaan halkan waa masjidkii deegaanka oo bacaadka uu qariyay ceelkii magaalada oo isna halis ugu jira in uu aasmo intaa marka laga soo tago deegaanka dhinowdo waa deegaan xeebeed halkan waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha deegaankan xilli gabaldhac ah oo aan xeebta tagnay ayaan la kulanay aargoosatadan oo loo raray dhankaas iyo garacad waxaana inooga warbixiyay mid ka mid ah howlwadeenadii shirkadan waa argoosato dad badan baa ka faa'iidaysta oo xeebaha jooga maasha allah si fiican bay u shaqaynaysaa waa shirkad weyn oo laga leeyahay adigu degmada marka waxa weeyaan waa soo dhoweynaynaa baada tv-ga iyo dhallinyarada halkan ugu soo booqtay galabtay waa mahadsan yihiin aad iyo aad baan waxaan rabnaa inaan oga warbixin ka dhiibno shirkadda iyo xaaladeeda run ahaantii shirkaddu waxay ka shaqaysaa si kastaba dadka deegaankan dhinowda waxaa ka muuqda ku qanacsanaanta qadarta bacaadkan balse waxa ay tabayaan waa doorkii dowladdii mas-uulka ka ahayd deegaankan ugu dambeyn abaare 7 fiidnimo ayaan dib uga soo ambabaxnay deegaanka dhinowda innagoo usoo ruqaansanay dhankaas iyo garacad cabdinaasir ibraahim maxamed cabdinaasir jk warbaahinta daljir gaalkacyo